baydhabo ee 2018kii markuu inqilaabka dhacay oo sistemkii dawladeed oo doorasho isku bedeli jiray inta la baabiyay nin un maarta wakiil ah maxamed farmaajo meesha uu geystay wixii markaa ka dambeeyay noloshii baydhabo amnigii baydhabo xasiloonidii baydhabo horumarkii baydhabo kulli wuu totali u istaagay waxay noqotay magaalo u eg magaalada uu maaragtay waqooyiga Kuuriya caasimadeeda Pyongyang magaalada la yiraahday u ekaatay baydhabo oo magaalo aan xorriyad ka jirin saxaafadda xorta ah aysan waxba ka tabin karin saxafiyiinta lagu beegsado waxaa ogtahay saxafiyiinta ugu badnaa sanadkii haddana dhaafay baydhabo lagu xiray waxaa ka mid ah wariyihii V O A meesha u joogay iyo wariyaal kale oo fara badan ayaa meesha lagu xiray waxaa la xiray dad abwaana ah oo maxay ahaytay ka hadlay duruufaha dadka ayaa ilaa hadda qaarkood xabsi ku jiraan waxaa la xiray dad ganacsata ah waxaa la xiray bulshada rayidka dad ka mid ah oo firfircoonayaal oo bulshada u dhaqdhaqaaqay ayaa la xiray waxaa la xiray hadda ugu dambeysa sheegayso xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii Koonfur Galbeed kana mid ah aasaasiyaashii Koonfur Galbeed oo haddana musharax xildhibaan ahaa oo u tegay baydhabo inuu u diyaar garoobo ciidda iyo eheladiisa inuu kala qayb galo musharaxna ahaa ayaa markuu garoonkii baydhabo ka degay waxaa afduubtay maleeshiyaad raacsan lafta gareen iyo Itoobiyaankii isla socda afduubeen ilaa hadda weelay geeyeen meel ay ku xireen lama yaqaan ayagu u xireen waxay kaloo sameeyeen magaalada ka sameeyeen magaaladii waxaa ka dhacay waxyaalaha badan cadaalad darradii maxkamaddu waxaa sameysmay siyaasadeysan oo aan qofkii loo ogolaanayn inuu helo looyaro iyo qareeno u dooda qofkii wax xuquuq uu helayo ma jirto qofkii waa la iska xiri qol mugdiya inta lagii waa maxkamadii shabaabka oo kale maxkamadii shabaabka oo inta media la soo hirsaago asaga qirtay la dhihi jiro kala baydhabo hadda ka furan wax cadaalada iyo wax qarsoora meesha ka jiraay ma jiraan waa maxkamad siyaasadeysan oo hoos taga ninkaasi maartay maxamed farmaajo waxay u shaqeeyaan lafta gareen ma fahantay xal marka waan ku socdaa marka intaas oo dhan aan meeshii ka dhacday waxaa jira oo kale horey waxaa loo xiray maxay ahaytay gabdho oo u dhaqdhaqaaqay bulshada rayidka ay ku jirto xataa gabadhii bulshada rayidka Koonfur Galbeed madax u ahayd ayaa ka mid ah meeshii marka ummaddii waxay galeen imtixaan iyo ciqaab okay meeshii ma aha jamhuuriyad kale kama tirsana jamhuuriyaddii Soomaaliya ka tirsantahay hadduusan maxamed farmaajo waxa meesha ka socda uusan ku faraxsanayn uusan habi ku ahayn wuxuu dhihi lahaa waxa meesha ka socda waa khalad hala joojiyo dadka xiran siyaasad wuxuuna hala siidaay waxaa kasii horreysay musharaxii tartamaya musharax madaxweyne Itoobiya intay soo afduubeen maxamed farmaajo guri ku xirtay ilaa haddana guri ugu xiray marka intaasoo mashaakil ayaa Koonfur Galbeed ka taagan waxaa laga rabaa marka xalka maadaama ra'iisul wasaaraha uu yiri siyaasadii iyo amniga aanaha laygu wareejiyay oo maxamed farmaajo waa kasoo wareegtay uu leeyahay asaga looga fadhiyaa inuu arrimahaasi uu xaliyo haddii kale waxaa imaanaysa sinaariyihii xamar wixii ka dhaco kale xamar markii xal kale la waayey oo sharcigii shaqeyn waayey oo dastuurkii shaqeyn waayey oo maxay ahayd caqligii shaqeyn waayey marka dambe waa tii hubla isku qaatay oo hadda marka saameerkii soo degay marka baydhabo sidaas oo kale noqonaysa haddii sharcigii shaqeyn waayo oo caqligii shaqeyn waayo oo sistemkii dowladnimada lagu shaqeyn waayo waxay noqonaysaa nin walba inuu xoogiisa ninkii xoog lahaa xaajo u falantay noqonaysaa wixii xamar ka dhacay wax ka xun unbaa laga filan karaa baydhabo inay ka dhacaan marka waxaan leenahay intaysan u buuraha meesha gaarin maxay ahaytay meeshaasi haddii ay Pyongyang ay ka tirsan tahay oo caasimadda Qoyi Kuuriya ay ka tirsan tahayna ha loo sheegay shacabka oo Itoobiyaan iyo maqaarsaarkaas ay dadkii way iska celin karaan tabar iska celiyaan kama xoog badna dadka ilaa dadku waa qabaail laakiin weli waxaa la ciseynayaa la qiimeynayaa dowladnimadii waxaa lay dowladdiisa idinka burburin laakiin hadda waxay maraysaa meel aan indhaha laga qarsan karin meela indhaha laga qarsan karin maraysa oo maanta waxay maraysa qofkii hadlay in la xiro qofkii Facebook wax ku qoray in la xiro qofkii maxamed farmaajo wax ka sheegay in la xiro ninkii lafta gare wax ka sheegay in la xiro waxa sameynayna waa Itoobiyaanka iyo maamulka maqaarsaarka oo meesha jooga weeyaan marka runtii arrimahaas aan meesha ka taagan xurriyad xumadaas yacni Itoobiyaanka meesha jooga aan waxaan leeyahay hadda ka hor dakanaan gasheen oo dakanaha gashay waxa weeyaan nin musharax ah oo deegaanka ka soo jeeda ayaad soo afduubteen oo aad u soo gacan gelisay maxamed farmaajo ilaa maanta dakanahaas uu idin yaala oo reer Koonfur Galbeed way idin hayaan haddana dakana kalaad wadaan oo nin walba garoonka ilaa iga maamula meesha garoonka baydhabo ku yaala Itoobiyaanka maamula nin allaale ninkii ka soo dego siyaasad doorasho miyaa laga hadli karaa haddii qofkii soo dega iyo qofkii maartay musharax oo yimaadaba xabsi la geynaayo Itoobiyaanka iyo lafta gareen ay iska xiranayaan meesha ma doorasho laga filan karaa doorasho lagama filan karo marka anaga waxaan leenahay umuuraha intaysan gaarin wixii xamar ka dhacay wax ka xun intaysan gaarin oo aan gacan la iskula tegin waxa laga qabtaa leenahay.